Somalia. Orhaga maxaa ku dhacay? Somalia. Meeshan isugu nimid waa maalin farxadeed, farxadda iyo Soomaalinimada adduunka dhanna warna ka eeganaya. Inaan farnahay waa inaan caddaynay. Somalia. Somalia. Sakarad haddaan noqonno oo cudurna saameeyo, haddii aan sabool noqonno oo saalla cuna weyno, haddii sanad iyo roobaan u diinsaayma laga quusto, hadday seeben colaad xumo dacdo isuusha nabadoo dhan, ina sabarna inay suuban tahay subax iyo leylkiiba suuradaha qur-aankoo dhan bay sac ugu taallaa. Sartan dumiya seer iyo dagaal sabanka leebsiiya, waa laga salgaaro malahan samaya taariikhe, war Soomaalinima raadsa waa silcaday hawshii. Soomaalinima raadsa waa silcaday hawshii, ee sacad iyo haddaan leylka sow nabadisiiqa, inay farxad baa isaaqdo ma ogi maanta saanahay. Sacadiya haddaan laylka saw nabadi siiqaynay, farxad baa isaaqdo ma ogi maanta saanahaye. Saqiriya kabiir waa inaan sacab u qaadnaye. Wayahay galooxa lagu dhigaa, galooxa lagu dhigaa, gullena waa eebbahay, dagaal waa laga gudbayo, heshiis baan gaarnayo, galladana la iskale gadi kale waxaan lahaa. Galooxa lagu dhigaa, galooxa lagu dhigaa, gullena waa eebbahay, heshiis baan gaarnayo, dagaal waa laga gudbayo, gargaarka allaa iskale gadi kale waxaan lahaa. Shuftaa meel noo gashiya, shuftaa meel noo gashiya, xalaagee la iga dhacay, nin baa gabar soo kufsaday, dhibkaas waa laga gudbayo, gadaaliyaan loogu noqon gadi kale waxaan lahaa. Gobtii reer Sacad Siciid, gobtii reer Sacad Siciid, galdogob galdogob boqortooyadii go'aan bay meel dhigteen, ninkii gaadgaad wadiya ninkii galdhici rabow, gaddi hore ha u malayn. Wuxuu ku leeyahay heshiinayo inaan heshiinayaan hooba, inaan heshiinayaan hooba, hubya dagaalna waa haareende, inaan heshiinayaan hooba, hubyaa dagaalna waa haareen. Waxaad arkaysano maanta wada socdo baabuurta ka soo degay oo meeshaan isdhex jooga waa Sacad iyo reer Tanaade. Alxamdulillah, ilaahay waa mahadaas leh. Wa socdo Sacad yaa leelkansa socdo, sadaashu waa siday rabeen. Sacad yaa leelkansa socdo, dhe sadaashu waa siday rabeen. Sacad yaa leelkansa socdo, sadaashu waa siday rabeen. Magaaladan maanta cajiib ka dhigtay oo meesha waxaad malaysaa maanta in dowlad lagu dhisaaba in qabiil ku heshiinaya u malaysid. Marka reer maalis mege soo maan, reer maalis mege martiqad, reer maalis mege martiqad, wuxuu ku leeyahay reer maalis mege martiqad, macalinkeediya tihiinda reer maalis mege martiqad, macalinkeediya tihiin dareer maalis mege martiqad, macalinkeediya tihiin. Magaaladan waxa wahay magaceedii quraacda qabowle qasaxlaay qurac qabow yaa meel qurxoon, meel qurxoon qurac qabow yaa meel qurxoon, aad qadan maacaa ku qaybiseen, ku qaybiseen qadan maacaa ku qaybiseen, qurac qabow yaa meel qurxoon, aad qadamaaca ku qaybiseen. Waxa weeye gabayaro la jeclaaday baa jira oo la yidhaha galdogob oo de beeshaan matalaya, waxaa la yidhaha gobonnimaa galdogob lagu yaqaan gaban yar ruux weyn, waa golo cibaado iyo diin loogu soo galo, waa guri barwaaqiya rug aan cidina gaarayn, guda jicibna waa leedihi iyo geedo farawey. Maanta cunnaba de bahalkii been maha waa ka guda jicibna waa leedihi iyo geedo farawayn, gabdho quruxsan, gabdho quruxsan, gabdho quruxsan iyo geel dhalay gaar u leedahay lida. Xarun goobeed galdogob waa xarun goobeed, haw gargaaro guleehayn, galdogob waa xarun goobeed, galdogob waa xarun goobeed, haw gargaaro guleehayn. Midda kale wuxuu ku leeyahay gabdho qurxoon yaa geel yaa diin, gabdhaa qurxoon yaa geel yaa diin, galdogobay u gaar yihiin, gabdhaa qurxoon yaa geel yaa diin, galdogobay u gaar yihiin, gabdhaa qurxoon yaa geel yaa diin, galdogobay u gaar yihiin.